waxa magaalada muqdisho si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga bisha barakeysan ee ramadaan dadku waxay diyaarsanayaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha si aysan u dareemin diif badan inkastoo ramadaanku yahay bil ka raxmad iyo arsaaq badan bilaha kale mar aan maanta u kurgalay sidii aan wax badan kaga ogaan lahaa qaar ka mid ah suuqyada muqdisho ayaa waxaan la kulmay ganacsatada kala duwan sida kuwa gada qudaarta oo saxmad badan ka muuqatay iyo sidoo kale kuwa iibiya dharka oo iyagu keenay naqshadihii ugu dambeeyay si door xul ah ay kaga qaataan sidii shacabiga Muqdisho ay ugu ciidi lahaayeen mid ka duwan ciidihii hore. Sirgudida waxaa laga keenaa Yemen. Dibadda waaye laakiin dalka ma aha. Boosaasna waa ka timaadaa xamar loo soo dejiyaa. Noo xilliga marka dalaga beeraha ama jiida ama roob la gaaro. Anaga tacabka waa ku lidanaa waa xaggiis. Oo macnaha maba tabacno laakiin masalaha markii anaga aweyno Yemen laga soo qaadaa. Boosaaso iyo dakhli daawo loo soo dejiyaa. ma isna dalka ka baxaa fiican marka basaan leeyahay saal inta meesha walaal taas ah fiican dalka lama hayo maba la hayo maba la hayo baa waxa ku soo kordhay beeca ku siiyaday ay kuu kan xalku ka waraysay kuu ka barnaad iska caadi waa iska biicid barnaal Ethiopia lay keenay ay jawiga ramadaan ramadaan la iska galay waa iska babayga iska xaaluuy iyo qarihi iyo batiiqii mooskii khudaartu way iska kulushahay laakiin alxamdulillaah isha nimcay u jeedaa ilaahay nimcaha noo keeno qaraha xaalkiisa hadda beelaba waa iska degan yahay hadda goobtii laba milyan goobtiisa laba milyan waaye waa gaagaabka iyadani waxaa la gadoa $6-7 ala kala siiso keliya hilibka geel waa waxaan kuu sheegay abada arigana waa $6 geelana waa $6 oo isku beec lagta kiilida hilibka hadday laf leedahay $120 la gadoa hadday nadiif tahay $7 la gadoa seen qato waa arkeena niyo hadda maalmahan danba iyadoo soonka la gelin la waqaaliya oo ka mid a ganacsada ku dhaqan xamarweyne kugu nacsata runtii haddii aan kaaga warbixiyo diyaar garowga soonka inkastoo aan weli soonka la gaarin haddana waxaa la dareemayaa diyaar garow ku aadan yani in ganacsatooda isu diyaariyaan si ay bulshada soomaaliyeed iyo wadka soomaaliyeed maxaan ku dhahaa isha ay ugu diyaari lahaayeen calaabihi ku ciidi lahaayeen hadday noqoto dharka hadday noqoto kabaha qaybahooda kala duwan waayo waad og tahay dadka soomaaliyeed waxay aad u labistaan macnaha xilliyada oo ciidaha ay jiraan oo kale aad u labistaan yarya weyn dadku aad bay u labistaan waayo waxaa dareemaysaa waa xilli bishii soon dadku waxay jecel yihin maadaama ay soo soomaan inay xilli farxadeed si farxadeysan ciyaalkooda iyo dadkooda waayeladooda ugu ciidaan marka dhaqdhaqaaq fara badanaa ka jiro marka aragto qaybaha kala duwan ee dharka iyo kabaha iyo sidaad dareemaysid itemka inuu isbedelayo maalin kasta wixii waa badac cusub ee imaanayso suuqa aada loo soo buuxsamaya ciidan iyo cidihii hore markaas barbar dhigto waxa farqi badanaa u dhexeeya runtii ciidan aad ay dadku u badan yihiin bulshada soomaaliyeed iyo haweenka soomaaliyeed iyo ragga intaba iyo caruurta soomaaliyeed bay si fiican u ciidaan insha allahu haddii ilaahay idmo aan ku soo dhaweyno gacmo furan iyo weji furan intaba haddii ilaahay idmo kana xaqabtirno dhammaan baahiyadooda ku aadan dhinaca badeecada iyo qalabka ciidda ee loogu talagalay caruurta soomaaliyeed sidaan ognahay ciiddu iyo bisha ramadaanba waa bil barakeysan aad u qiimo badan waa munaasabad weyn oo islaamku leeyihiin marka fooda inagu soo hayda haddii ilaahay idmana waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan uga faa'iideyno ummadda soomaaliyeed gaar ahaan caruurta insha allahu tacaala ragga waaweyn meesha kama maqna laakiin waxaan leenahay ciiddan markii la maqlo insha allahu ciidda caruurta inay tahay sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay insha allah haddii ilaahay idmo inaan dharka caruurta oo magacyada kala duwan le maandeeq ka mid tahay nuuruus ka mid tahay ramla ka mid tahay inaan insha allahu intaasba haddii ilaahay idmo aan insha allahu tacaala aan halkan uga xaqabtiri doono imaha insha allahu tacaala qof walbaba waa la dhaqaalaynayaa waa kaasaha magacyo kala duwan buu leeyahay ramlaa ku jirta maandeeqaa ku jirta nuuruusaa ku jirta hadda waxaan u malaynayaa shirkadaha keenaaba boorar meel kasta ku dhejiyeen annakuna haddii ilaahay idmo waxaan ugu talagalnay inaan si dhammaystiran u xaqabtirno oon qof kastaba insha allahu sayskeeda iyo cabirka iyo quruxda ay markaas dalbataba insha allah halkan ka heli doonto magacyadiisu waa kala bedelan yihiin ramlaa ka mida nuuruusaa ka mida maandeeqaa ka mida waa naqshada badan yahay hadda soo dhowaada iyo cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani ee star tv muqdisho